kulanti waxaan daawaday yahay halkan waa RN Somali TV ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka socda deegaanka ka dirsan gobolka Jubada hoose shabaabka ugu badnaa oo warar ku soo qaaday saldhigyada ay leeyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada darawishta dawlad goboleedka Jubaland oo shaqay wararadan inay ka hortagaan hadaba inta uu leeyahay qasaaraha ka dhashay wararkan deegaanada ay qabsadeen ciidamada dawladda wararkii ugu dambeeyay dhanqaaqyada socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya xogta shirka golaha wada tashiga qaranka ee la filayo magaalada Muqdisho inuu ka furmo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleed dalka oo Muqdisho soo gaaray wada hadal degdeg ah oo durbaba ay bilaabeen iyo xubnaha ka biyadidan in shirkan ay ka qayb galaan xadaba lafta garan iyo Axmed Madobe miyey Muqdisho imanayaan maxaysatay sababta rasmiga arintan ka dambaysay wararkii ugu dambeeyay ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqonaya taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dejinaya qorshe cusub oo la doonayo in lagu sugo amaanka magaalada Muqdisho hadaba taliyaha cusub ee ciidankan Asad Diyaano oo soo bandhigay qodobo la yaab leh iyo tallaabooyinka uu shaqay xilligan in la dhaqangelinayo saameynta ay ku yeelan karaan bulshada wararkii ugu dambeeyay ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan hadduu ku soo gara si share gara nagu soo bir qaybka naqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah halkan aan soo galin nagu xiratoodana qaybta qosay faalada ee channelkeena RNN Somali TV nagu la wadaagsi mar walba ku soo garan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intaas kale ba haddii aan ku bilowno warar kala duwan ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Jubada hoose halkaas ayaa la warinayaa in isku farasareen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa darawishta dawlad goboleedka Jubaland oo isagaraba iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda shabab kuwa soo muddooyin kala soo dhaafay halkaas abaabul xoogan oo dagaal ka waday qorshaha xoogan ee la doonayo markaan in deerada lagu saaro arintan iyo dadaalada ay dabada ka raaxayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya iyadoo markaas inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aanno kala duwan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaal adag oo kaga sii dari kara xaaladda xilligan tagan saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha sartare ee ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubaland ee ku sugan deegaanadaasi ayaana ka warbixiyay kadib markii dagaalkan ay soo gabangabayaan qasaaraha ka dhashay iyagoo shaqay xubno ka tirsan shabaab in weerar ay ku soo qaadeen saldhig ay ku raaxayeen aagga magaalada Buulo Xaaji halkaasi oo dhawaan laga qabsaday shabaab xubnahan ayaa sheegtay inay isku dayeen markan in ay doonayeen in magaaladan iyo deegaanada kale ay qabsadaan xilli ciidamada dawladda ay halkaas ku sugnayeen waxa la sheegay aroornimadii hore saakay wararkan in shabaab ay ku soo akayeen fariisimaan balse ciidamada oo tilmaamay saqdhaxo xalaya inay heleen xogta weerarada ku soo aadan in markay difaacyada ay galeen shabaabna markii weerarka soo qaadan ay la kulmeen markaasi ana dagaal toosa oo ciidamada dawladda ay la galeen kadibna waxay sheegeen inay dib ugu laabteen saldhigyadii ay ka yimaadeen saraakiisha hoggaaminaya ciidanka militariga Soomaaliya ee deegaanadaas ku sugan ayaa isbeddel kala duwan sameeyay muddooyin kala soo dhaafay sida muuqatay waxaana dadaalo xoogan ku sameeyeen qorshaha dadaalada arintooda ku aadan iyo sidoo kale markaasi dejinta qorshayaasha kale kuwaas oo u muuqda xaaladda xilligan tagan inay kaga sii dari karaan dadaalada xoogan ee lagu bixinayo dejinta qorshahan ee sidoo kale qaadida tallaabooyinka kale ee mudnaanta gaarka la siinayo kuwaas oo la doonayo in lagu guuleysto dagaalka shabaab ee gobolka Jubada hoose ayuu Axmed Madobe ciidamadiisa ku adkeenaya waxaana dhowr mar oo safarro kala duwan ku tagay deegaanadaasi uu saraakiisha ku bogadiyay tallaabooyinka geesinimada la ay qaateen ee sidoo kale qorshaha ay ka sagayaan ammaanka deegaanada dhawaan laga qabsaday shabaab Buulo Xaaji oo shabaab mar kale isku dayga weerarkooda ay ka soo qaadayaan ayaana ah magaalo shabaab sanadihii la soo dhaafay ka talinaya balse ciidamada dawladda ay ka faramarujiyeen ayadoo xilligan gacanta maamulka Jubaland ku jirta hoggaamiyaha maamulkaasi ayaa waxuu sheegay ciidamadiisa inay diyaar u yihiin qaadida markaasi qorshe walba oo shabaab lagula dagaalamayo waxaana xilligan gudaha Kismaayo laga daramayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale diyaarinta qorshe ballaaran oo loogu talagalay in lagu wajaho dagaalka gobolka Jubada hoose iyo xitaa Jubada dhexe halkaasi oo meelaha ugu badan ay shabaab ka maamulaan si kastaba ha ahaatee dagaalkan iyo sidoo kale hawlgalka ka socda deegaanka deegaanadaasi ayaa ku soo beegmaya xilli xasaasiya oo maamulka Jubaland la tuunsan yahay inuu diyaarinayo qorshe ballaaran uu ku doonayo deegaanada muhiimka ee gacantiisa ka maqan inay dib u soo celiyaan sidoo kalena ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo dheeraada kuwaas oo loogu talagalay ammaanka ee ku sugan sidoo kalena ay ku diyaariyaan qorshahooda ku aadan inay wajahaan tallaabooyinka la qaadanayo waxa ka dhawdiyal markaana khadiyaan eegno ina wararka aan ka helaa xilligan kaleena fila Soomaaliya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo qorshihii ugu dambeeyay ku aadan u diyaar garowgiisa qabashada shirka golaha wada tashiga qaranka kaasi oo diirada lagu saarayo markaas in looga hadlo qodobba la xiriira amaanka dalka dagaalka shabaab iyo doorashooyinka iyadoo xilligan khilaafaad ay ka dhex jiraan madaxda maamul goboleed dalka qayb ka mid ah iyo fila Soomaaliya
ولو توسيه قاركود ناسن شركة رأي كسو كهسو غيب قلي كرين ولسا قارك مذا مضحدان أيا كسو دقي مقالة مقدشو وحنا قيبكا مضحونها الدولود قبلات كقل مدوك أحمد عبد كاري قرغر كعسو ساعده لسورة في سوق قاري مقدشو وحا آن الله شاقي مركان سواب تسفر كي سيناتاي إن شركة قره وضا تشاقي قران كوكا غيب قلو سيدو كلانا او أقبلي وحان كفيلا سوماريا كسو بحي يوكو هدان كقيب قل كشركان مضحونها قل مدوك أحمد عبد كاري قرغر أيا مركاسي سفر كيس مقدشو وحا او كي مدلو سمرب سي مركاسي قلاه وضا تشاقي قران وشركة دا كاقا بقرو مدعوين قرقور عيا مركاسي انتو ساكسو بحن لو سمرب وحا او كهالي عرما بادان اوقو سيا حالا دا هتاقن ايسيدو كالي قرشاها دادا لدى سعودا شركان لدوني ان لغو قبتو اسوغا ما ملقوالي دي كلا دالكا كتيرا وغو باقي شركان انو سنباقن لغانا شاقا يا مركان سيدي حالا دا هادك دالكا كتاقن مركان لوغا هادلا وحانا مقاتن ننكان في الصومالي إنه كوتا غري قبشة الشركة يقود بعض اللوجه هذيو قرقر ومركز لن كانوا هايسو ولا السياسة لن كان دور شوين كلا حرة أي أم مقدم مركان في الصومالي إنه الدنيا إن مركز الدل دل الله السياسة هيك جف هذا سكر تو سكر دور بس ما ملقو بلا إذا كله أي اللوجين مركان إن أمر ودد أسق وقاضي من لم إذا أي مر الدنيا ما دام قرقر ودع سبو كفري تاسيوه جام يا شكرة كقص بكرت إن مقدشة إيشو جرن سشرر كنا كقب جرن madaxweynaha ha galmudug ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marka loo baahan yahay dalka waxyaabaha ka taagan in markaas loo hadlo wadabada kala duwan ee muddooyinka la soo dhaafay sida weyn deerada loo saaray dhamaan ba madaxda maamul goboleed dalka ayaana lagu wadaa sidoo xogta ay tilmaamayso in ay soo gaaraan muqdisho sida qorqor oo kale si shirka golaha wada tashiga qaranka ay kaga qayb galaan shirkaasi ayaana waxa lagu qaada dhiga doona waxyaabaha markaas xaaladda dalka ka taagan kaasi waa uu baaqday labadii bilood ee la soo dhaafay inuu muqdisho ka furmaan doonayay sida xubna xogagaala ay markaasii noo xaqiijiyeen waxaana madaxda lagu qanciyay inay ka soo qayb galaan shirkan ugu dambeyn ajendaha ugu weyn ee shirkan markaasii looga hadli doono waa doorashada maamul goboleed dalka afarta dowlad goboleed ee markaasii la qorsheynayo in madaxdu shirkan ay ka qayb galaan ayaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inay kala hadli doonto muuqifka ay ku wajihi doonaan doorashadooda walow aan la ogeyn in nimankani aqbali doonaan arintan haddana waxa muuqata abda asis lafta galin sidoo kale hoggaamiyaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe in arintan ka cagajidayaan taasi oo lagu tilmaamay inay sanahayn mid suurta gal ah isla markaana xilligan ay si wada jir dhinacdan kaga shaqeyn karaan maadaama qorshaha dadaalada socda iyo tilaabooyinka gaarka ee diirada la saarayba ay tahay mid ay doonayaan si wada jir inay ugu guureystaan inkastoo lafta gareen si gaar ah ay farta ugu godantahay markaana ay u muuqato fila Soomaaliya inay kaga faa'iideysan doonto fursadan haddii shirka uu ka soo qayb galo haddana waxa muuqata in ninkan uu bika biyadiiday sida markaasi in uu shirkan yimaado ama se Muqdisho uu ka soo dego sida xogaha leela ay tilmaamayaan waxa madaxda dowlad goboleedada lagu qanciyay in shirkan ay yimaadaan maadaama ay qarkood ka cagajidayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Jubaland ayaana ka mid ah madaxda markaasi ay la kulmayso cadaadiska xoogan kana soo horjeeda ka qaybgalka shirkan oo muddo wajahay dib u dhac xoogan inkastoo aysan wali iman Muqdisho haddana waxaa lagu wadaa in ay yimaadaan oo shirkan ay ka soo qayb galaan lamaan oga xilligan qaabka ay kaga falcelin gudaran dooda adag ee shirkan hareysay waxyaabaha looga hadli doono gudaanta wadal wararka aad kala socoteen RNN Somali TV waa nagaynta muqaalkana duug soo garasiin share gara nagu soo bir qaybka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelinna mahadsanidin.